lixdii iyo barkii saaka ayuu inagu guuleeyey in meydka marxuumka la soo saaro oo la helo. Marxuumka la aasi doono saddexda galabnimo ama maanta bacda casar insha allahu tacaala lagu tukan doono miskii jaamaca. Hawshan hawl ku talagala ma ahayn, lakiin haddana in cashar laga qaatay noqon doonto insha allah. Marka sabirimtaxasidee guud baan diraynaa nin qaaliyu haya askan ha laga soo qayb galo. Innaa lillaahi wa innaa ilaahi raajicuun. 16 saacadood kadib ayaa lagu guuleystay in la soo saaro meydka marxuun Caydaruus Sheekh Cumar Basiiri oo maalinkii shalay ahaa labadii duurnimo ku geeriyooday dhaamka magaalada Gebile iyo caasimada gobolka. Waxaana meydka marxuunka lagu aasi doonaa magaalada Gebile iyo caasimada gobolka saddexda galabnimo ee maanta, iyadoo salaada jinaasadana lagu tukan doono iska jaamaca weyn ee magaalada Gebile iyo caasimada gobolka. Wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Soomaaliland Cabdulla Sheekh Cabdillaahi Suufi, kariyaha guud ee ciidamada militariga Soomaaliland sareeyagaas Nuux Ismaaciil Taani, saabka gobolka Gebile maayarka magaalada Gebile, qaar ka mid ah xildhibaanada golayaasha deegaanka iyo wakiilada gobolka Marada Jeex iyo Gebile ayaa tacsi tirayeen la u diray ehelada qaraabada qoyska ee qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland uu ka baxay ala naxariista Janaaka waraabiye marxuun Caydaruus Sheekh Cumar Basiiri. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqatul mowt. Runtii halka waxaan tacsi tirayeen loogu diranaa qoyska iyo ehelka ciidamada dabdamiska, baahda ciyaartooyga, shacabweynaha reer Gebile, dhammaan shacabweynaha reer Soomaaliland, geerida naxdinta leh ee ku timiday marxuum Caydaruus Sheekh Cumar Basiiri oo shalay toole ku dhacay dhaamka, ilaa shalay ilaa saakana aynu baadidoon ugu jirnay si aynu meydkiisa u heli lahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala faldigiisa lixdii iyo barhkii saaka ayuu inagu guuleeyey in meydka marxuumka la soo saaro oo la helo. ilaahay baynu ugu mahad celinaynaa, ilaahayna subxaana wa tacaala ha u naxariisto, guud ahaanna samireeyey imaan ha inaga siiyo. Waxaan jecel lahay runtii maamul ahaan inaan aad iyo aad ugu mahad celinno cid kasta oo shalay markay dhacdadaasi dhacday ilaa iyo saacadda iminka dadaal ugu jirtay sidii loo heli lahaa meydka marxuumka, oo ay kow ka yihiin ciidamada kala duwan ee ciidanka dabdamiska ee uu ka tirsanaa, oo markiiba soo gurmaday ciidamada qaranka iyo booliska ee gobolka, sidoo kale buusayaasha aanu runtii gurmadka u diranay ee ka kala yimiday degmooyinka Saylac iyo Berbera, oo aanu aad iyo aad ugu mahad celinay iyagana Ilaahay ku asturay inay soo qabtaan. Waxaanu jecelnahay inaan u mahad celinno qaybaha kala duwan, ciidanka badda, ciidanka dabdamiska iyo maarayaha dekedda Berbera. Saddexdaa dhinacba waxay iska kaashadeen runtii ciidanka quusiyey ee gurmadka ugu yimiday magaalada Berbera, iyo sidoo kale bara saabka gobolka Selal Mawliid oo soo tabaabushreeyey ciidanka iyaguna quusayaashii magaalada Saylac ka yimi, oo xalay oo dhanba runtii safar soo ahaa. Aad iyo aad baan dhammaantood ugu mahad celinaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Sidaa intaa waxa dheer in marxuumka la aasi doono saddexda galabnimo ama maanta bacda casar insha allahu tacaala lagu tukan doono miskii jaamaca, oo ay shacabkuna saa ku tala galaan. ilaahay dee samir iyo iimaan jabiil ah inaga siiyo. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa ehelkii sarkaalka ciidanka Dows ku geeriyooday. Waxaan mar labaad tacsi u dirayaa ciidanweynahoo dhan, siiba gaar ahaan ciidanka dabdamiska qaranka, meel kasta ay joogaan oo daafaha Soomaaliland oo dhan jooga, kii soo gaadhi waayey, kii jooga, tacsi tiraalayaan u dirayaa. Hawshan ilaa xalay ilaa shalay waan ku guda jirnay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa maayirka magaalada, wasiirka isgaarsiinta iyo guddoomiyaha gobolka, oo runtii iyo xildhibaanada intuba ay nala garab taagnaayeen hiiliyahooba. Runtii sidaa laydinka waramay maanta ayaa saaka subaxnimada hore ayaa lagu guuleystay in uu kasoo baxo halkaa laga soo saaro meydkiisii. Waxaan si gaar ah runtii aan Ilaahay ugu tirayaa nimankaas quusayaasha noo kala yimid Berbera iyo Saylac, ciidanka dabdamiska heer qaran oo isaguna ilaa shalito runtii markii dhacdadaas dhacday taagnaa intaa naga gacan siisay. Dhammaantood waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin, shaqo qaran baad gudateen, abaalkeedana waa idin haynaa. Marxuumkaana Ilaahay waxaan ku barayaa inuu qoyskiisii iyo qaraabadii ehelka dhammaan uu samir iimaan inaga siiyo. Sidaa maayarku sheegay, saddexa galno waa la aasi doonaa mise jaamaca laga dukan doonaa saacadda casar. Ilaahay samir iimaan inaga siiyo. Allaahi rabbil caalamiin.
إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون وحن تعسيتي رانيالي هلكن قدريا قويسك رير عمر الشيخ إبراهيم الشيخ عمر بصيري أهلكي يقرابدي يو دمان رير سومالي لان جيريدا كتمد عاي دروس الشيخ عمر وكود عاي دام كمحايا هيد مغالا دا قبيلي وهلكا إلاشالي anugu jirnay hawl badan sidii looga soo saari lahaa maxay ahayd in meedka isagana waxan Ilaahay uga baraya in uu naxariisii janno ka waraabiyo dhamaan ehelkii qaraabadana samariye iiban ayaan Ilaahay weydiinaya ganaa saakana meedkiisi soo saareena aad baan ugu mahadcelinayaa Allaah ka jazaaysiyo gobolka wada saabka mayorka wasiirka oo ila xalayaan ka seexanba iyo xildhibaankaba iyagana waxa weeyaan aad baan weyn Ilaahay ka jazaaysiyo dhamaanteen biyo dadko dhanba intii ka hawlgashayba sabireeyman Allah inaga siiyo naxariis jannada Allah ka waraabiyo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna lillahi ma akhadha wa lahu ma ataa kullu shay'in 'indahu bi miqdar waxa halkan maanta aan joognaa inaan tacsuud dirno ehelkii gaar ahaan waalidkii ay daruus sheekh umar sheekh ibraahim basiri oo shalay oo liqay dhaamka degmada gibili ku yaala nin dhalinyaro ahaa xubin firfircoon oo ka mid ah ciidanka dambiska u ahaa qadarkiisii baa keenay inuu dhaamka ku dhaco sheekho ahludiina oo tan ahaantii aad iyo aad u muujiyay inuu qadarkii ilaahay ku kalsoon yahay oo wax badan nafsadeeyay baan tacsi gaar ah diiray halkii kala dhan leenahay Ilaahay haydinka cawd wanaagsan ka siiyo in dhalinyaro wuxuu aad loo jecel yahay bulshadana aad ugu xidhan TC baan tiin maalin TC saakaanay suurta gashay in badmaxayaashi ka yimid berberi iyo saylac ay soo saaraan iyagana halkan mahadnaq gaar ah ugu gudbinayna wax kale halka tacsi uga diray ciidanka dabdamiska oo xubin waayay ka mid ah xubnihii aad ugu firfircoonaa yana leeyahay sabiriye imaanta lix ku xigeenkii baa jooga dabdamiska heer qaran sidoo kalena bulshada reer Gabeley iyo reer Soomaaliland baa in ayaan uga tacsiga dirayaa si guud in dhalinyartana ay muujiso taxaddar ayaa iyaduna ku dari lahaa oo waxa weeye iyada qadar ku jira haddana wixii sabab la qaadanaya meesha ay taalo tacsida kadib kale hadhow gelinka dambe la lagu balasay baad casarka in la aaso salaad casar baan mustaamac gibli lagu tukan doonaa cidii marka danayn san halka tamaad lagu baaqayna kulli waxaan ku gabagabeynayaa in wixii ka dambeeyay in dhaamka loo sameeyo in bal dadka laga ilaaliyo ay taal nimca waliba waxay leedahay waxa weeye haa culayskeeda ay leedahay hawshan hawl ku talagalay ma ahayn laakiin haddana in cashar laga qaatay noqon doonto insha Allah marka sabir iyo intaasida guud baan direyna nin qaali u hayaa askan halaga soo qayb galo.